wasiirka cadaaladda ee Soomaaliland Axmed Faarax Cadare oo maalmihii ugu dambeeyay booqasho ku joogay dalka Sweden ayaa wareysi gaar ah u siinayay telefishinka Isaab TV kaga hadlay nidaamka cadaaladeed ee dalka iyo sida ay wasaaraddiisu uga hawlgasho. Ana idii diri cadaaladu ay wax badan iska bedeleen dhowr shahar oo sheegay xataa يعني dad independent oo inaga madax bannaani inay u kuur galaan oo ay sameeyaan survey kaasna waxa waxay dhiri galiyay runtii wax ka soo baxay waxa wax aad loogu farxo in ay dadka dareemaan wacyigelinta cadaaladda iyo baahiyaheeda iyo dariiqada u marayaan iyo wixii ka xumaada halkay u la tagayaan inagoo tahan idii hadana ay kulli wax badan farabadan waxaasle ma laha farcidii wali lama gaarin waayo baahida cadaaladdu waa meesha wax walba saameysa nidaamkay saameysa sinnaantay saameysa xuquuqalisaankay saameysa hab u dhaqanka guud ahaan ummadda Soomaaliland ay wada dhaqantaa ay saameysaa dhaxalkay saameysaa akhlaaqkay saameysaa marka waxay u baahan tahay runtii de joodi xoog leh waana insha Allah ta'ala qorshaha soo socda ee xukuumadda ugu talagashayna nidaamkii wax laga qabliyo oo diyaar u badisay dhanka kale wasiir cadaare maran wax ka weydiinay nidaamka musuqmaasuq ee lagu eedeeyo xukuumadda iyo mas'uuliyiintii dhawaan iska casilay xukuumadda ayaa ku jawaabay sida tan horta xukuumaddu way ballaaran tahay marka laga hadlayo qaranada wax weeyaan qofka mas'uulka ah ee waashmaanka ab ku soo bilaabba waa jaran jaro waa xadiiska rasuulka sallallahu alayhi wasallam raaci waa kullukum mas'uul meel kasta uu gelaya qofka insaanka horta waa qof ee waa inaad ogaataa dambiga qofkaasi laakiin qaran ahaan marka laga hadlayo xukuumaddani waxaan aaminsanahay intii xukuumaddani ay jirtay in aynu hubinay in nidaam iyo maamul daadejin iyo transparency fara badani ay ka mid tahay man qiyaaska qofka dee banaanka ka jooga ama qof gudaha jooga aan ogeyni wax kaloo saari karaa laakiin waxaan aaminsanahay arrinkaasi in cadaynteeda la keeno laakiin adigu shaqsiyan weli haddaan su-aasha dib kugu celiyo ma aaminsantahay xukuumadda ka tirsan tahay in musuqmaasuq ka jiro wasaaradda anigu waxaan ogaan ka ogahay waxaan ogahay hay-adaha caalamiga ee nala shaqeeya iyo xukuumadduba accountability xisaab cid baa jira waxay nooti karayaan dadka ugu sarreeya ugu wanaagsan marka man qiyaaska wasaaradda ka qaaday wasaaradda kale anigu kama hadli karo afkooda kuma hadli karo geesta kalena mar aan su-aal ka weydiinay dhanka doorashooyinka iyo rajada uu xisbigiisu ka qabo doorashada lagu waday inay dalka ka dhacdo bisha Noofeembar ayaa uu ku jawaabay sida tan de horta waa xisbi xaakim waa xisbi dee la soo tijaabiyey waa xisbi aan hadda ka sheegayn kulahaa waxqabadkii intii muddada ay joogeen boqolkiiba boqol iyo konton ayaan ku qiimeyn karaa waa xisbi ay dadkii indhaha ku arkayaan aragtida sameeye waa xisbi ay dadka tijaabiyeen waa xisbi ay arkeen waxqabadkiisii waxaan aaminsanahay in sida siyaasadda caalamkana ka dhacda in waxqabadka maanta la taaban karo iyo lagasiga fiican ee uu madaxweynuhu u jeexay ee weliba u gartay inuu anigu waa nasanaya laakiin rugcadaadigaa siyaasadda la barbar taaganay dhabarka daa ka taabtay oo loo sii gaargaranaya baan ahay waxay siinaysaa mujtamacini kalsooni ugu dambeyntiina waraysigani oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan Saab TV waa Maxamed Cawid Maxamed Saab TV Gothenburg Sweden.